maxaa sababay in madaxda dawladda goboleedyada ay dadaal ku bixiyaan fulinta heshiiskii la xiriiray doorashada Soomaaliya waa warbixin warkeena aad ku dhageysan doontaan gudoomiye waaxed ka tirsan Karisbaale oo sheegay in la afduubtay qaar ka mid ah ilaaladiisa ciidamada dawladda iyo kuwa Mareykanka howlgal qorsheysan ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose askari ka tirsan ciidamada dawladda oo Muqdisho ku dilay darawal mooto bajaaj Iiraan oo fariin hanjabaada u dirtay dawladda Mareykanka iyo khasaare ka dhashay dhimasho iyo khasaare ka dhashay dhisme saddex dabaq ah oo ku burburay dalka India ciidamada dawladda ayaa dagaal kula wareegay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud deegaankaas oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab Aweys Bashiir ayaa warkaasi inoo haya waxaa deegaanka Miir Dugul oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dawlad goboleedka Galmudug dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada dawladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidamada ka tirsan guutada 15aad qaybta 20aad ee koolgasha deegaanada Galmudug ay weerar ku qaadeen bariga deegaanka Miir Dugul halkaas oo ay ku sugnayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaana dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kaas oo u dhaxay ciidankii dawladda weerar ka qaaday Al-Shabaabka ku sugnaa deegaanka khasaaraha ilaa haatan la xaqiijiyay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Miir Dugul ee dowladka Dhuusmareeb ayaa waxa uu yahay geerida askari ka tirsan ciidamada dawladda kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdi Cali Hurre halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda gaar ahaan guutada 15aad qaybta 20aad ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen fariisinkii Al-Shabaab sidoo kalena ay ku sii siqayaan deegaano kale oo horle ay ku sugan yihiin Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay weli ay socdaan howlgallada ay ku daba jiraan Al-Shabaab ayna sii wadi doonaan ilaa ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin meelaha ku dhowdhow magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dawlad goboleedka Galmudug maalmihii ugu dambeeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya dhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo doonaya in ay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada muhiimka wali gacantooda ku jira maxaa sababay in madaxda dawlad goboleedyada ay dadaal ku bixiyaan fulinta heshiiska la xiriira doorashada Soomaaliya waxaa warbixintani inoo diyaariyay inoo soo jeedinayana wariyeena Cabdiqaadir Jakarta madaxweynayaasha dawlad goboleedada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dadaal fara badan ugu jiraan sidii loo dhaqan geli lahaa heshiiskii doorashada oo ay dhowaan la gaareen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib heshiiska ayaa la filayay in madaxda dawlad goboleedada Galmudug Hirshabeelle Jubbaland Puntland iyo Koonfur Galbeed inay dib ugu laabtaan deegaanadooda hay'adaha taasi ay wax ka bedelay kadib markii madaxda dawlad goboleedada ay bilaabeen olole lagu dhaqan gelinayo heshiiskii doorashada oo ay galeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dadaalka ugu adag ku jira ayaa la kulmay xildhibaanada labada aqal ku matala dawladda federaalka ee Soomaaliya qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka iyagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo dhaqangelin karo heshiiska doorasho maadaama waqtiga aad u yar yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe oo u muuqday mid ka hortagaya in golaha shacabka ay soo ristaa ku sameeyaan qodobada heshiiska ayaa sheegay in go'aanka doorashada ay gaareen uu yahay kaliya heshiis balse uusan ahayn xeer sidaas daraadeedna uusan muhiim u ahayn in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya heshiiska siyaasadeed ee gaarnay ma aha xeer waa heshiis siyaasadeed oo aan u aragnay maslaxadu inay ku jirto oo maanta aanan qaban karayno doorashada ama madaxweynaha ama aqalada baarlamaanka ama golaha wasiirada lagu fakaraya sidaa in loo qabto oo dan ayna gaarsiisay in iyadana aad ogaataan heshiiskaasi inuuna xeer ahayn inuuna sharci la marinayo ahayn inuu yahay political agreement halka ugu dambeeya isla aragnay oo sida ayay kaasna in la fudaydiyo oo dogaataan kasugu dadaalka ee wada madaxda dawlad goboleeda ee dhaqangelinta xisbiga doorashada ayaa haddana falanqeeya siyaasadeed Maxamed Macalin waxa uu qabaa in inta badan qodobada lagu heshiiyay ay ahaayeen kuwa dan gaar ah u jira madaxda dawlad goboleeda markaana awooddu siyaasadeed ay ka dhex muuqato heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho ee madaxda maamulka goboleedada iyo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo heshiiskaas qodobada lagu heshiiyay 900 waxaan dhihi karnaa wuxuu ahay ajandihii ay wateen madaxda maamulka goboleedyada oo si rasmiya ay ugu maaragtay u meel marsadeen oo lagu
cadaadiyey madaxweynaha lagu cadaadiyey marka qofku heshiiska oo markii uu go-aamadiisa la ansixiyo hadda waa inuu ka shaqeeyaa meel marintooda danaha ugu jirana saad la socoto hadda wax badan baa ku jira ku aadan oo shuruudaba ay soo dhigteen oo hadda kii dhuusamareeb iyo kuwii ka horeeya marxalad dheer laysla soo maray siyaasiga cabdiraxmaan shukuur warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa kula taliya in madaxda dowlad goboleedyada aysan muqdisho ka tegin ilaa laga bilaabo dhaqangelinta heshiiska balse goor hore ay sii qorsheysteen dadaal u gelidda fulinta heshiiskaas waxaana ka rabnaa madaxda inaysan muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeedadii laga lahaana loo gaarsiiyo inaysan ka dhaqaaqin oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo baarlamaankana waxaan leenahay waa ognahay inuu madaxileedkiinii dhammaaday laba bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed inaad meel marisaan eedda iyo mas-uuliyaddana xaggiina loo soo laaday ra-iisul wasaaraha magacaaban maxamed xuseen rooble haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka ayaa xukuumadda uu soo magacaabi doono waxaa laga sugayaa dhaqangelinta iyo fulinta heshiiska doorashada oo ay wada gaareen madaxweyne farmaajo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka baraadir maadaama uu gabagaba yahay muddada xilheynta hay-adaha kala duwan ee dowladda soomaaliya somalilan ayaa beesha caalamka u gudbisay cabasho ka dhan ah dowladda soomaaliya raxme maxamed ayaa warkaasi inoo haysa somalilan ayaa sheegtay inaanay wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashooyinka soomaaliya iyagoo soo saaray ashtako ka dhan ah dowladda federaalka soomaaliya ayna u direen beesha caalamka war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda somalilan oo la ogeysiiyey qaramada midoobay midowda afrika midowda yurub iyo guud ahaan beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in somalilan aysan wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashooyinka ee soomaaliya somalilan oo aaminsan inay ka gooday soomaaliya inteeda kale ayaa war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo lagu sheegay in 30 sano kadib somalilan ay tahay dal xor ah oo nidaam doorasho oo dimuqraadiya leh sidoo kale maamulka somalilan ayaa sheegay in ay ugu baaqayaan shacabka ku nool deegaanada somalilan in ay ka feejignaadaan cid kasta oo cadow ku ah isla markaana hal meel ay uu soo wada jeestaan warkan ka soo baxay somalilan ayaa ku soo aadaya xilli soomaaliya ay galayso waqti doorasho isla markaana xubno baarlamaanka labada aqal ee ku matalaya somalilan lagu dooranayo magaalada muqdisho guddoomiye waaxeed ka tirsan garsbaaley ayaa sheegay in la aftuubtay qaar ka mid a ilaaladiisa maxamuud xaashi cali guddoomiyaha waaxda afraad ee deegaanka garsbaaley ayaa sheegay in la afduubtay qaar ka mid a ilaaladiisa wuxuuna sheegay in laba ka mid a ilaalada la afduubtay sidoo kale waxauu sheegay inuu soo ogeyn sababta iyo cidda afduubatay isagoona sheegay in xilliga afduubka uu dhacayay labadaasi ay mid ka mid a hubeysnaayeen halka ee midka kalena uu la socdo wax shaqana xilligaasi aysan ku jirin guddoomiyaha waaxda afraad ee garsbaale maxamuud xaashi cali oo risaalo la hadla ayaa sharxay sida ay dhacdada u dhaqay meeshaan waa ka dhahen waxa weye waaxda afraad oo garsbaale waaya marka meeshaas taliskaasa gudubta midiisa dhinaca xaafiista agtiisa laba wiil oo istaaqaya ka mid oo jar ayaa la afduubtay welina hadda ma hayno meel la geeyey xaaladooda oo dhaba yay tahay cidda afduubanaysa baabuur had nima wato dab leeyaha afduubtaa la yidhi kolleyg ee booliska oosaasiyokaas ku noqono meel ku soo cadayn doonaa hay-adaha amniga arrintaas waxaana loo sheegay meesha in israsaaseen kooban ay ka dhacday yay u dhexaysay oo arasaasi kama dhicin meesha waayahay marka ciidanka staafkaaga ah ma hanweysnaayeen labada nin baa haweysnaa nina wuu gacan banaanaa dee meeshu meeshii laga shaqaynayo waaxdi dhexdeedii ahay meesha maxaa laga qabanayay waa dagaan ba waa soo waayo wadda shaqada ma hayno marka anigu waa shaqaynaya ila shaqeeyaan ma hane shaqo gooniyo ayo waa qabtaan lama arkee meesha anigaa deganaa waaya wax tuuna oo idinka idinku jira ma jiraan cidda afduubanaysa maya wallahi wax hadda aan garan karo aan isleeyahay maamaradan waxa noocaas oo loo qubo karo horay ma ay jiraan goor may ahayd waqtiga ay dhacaysa dhacdadu adigu ah meelahaas wey marka aniga soo gaar
ciidamada dawladda iyo kuwa Mareykanka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose iyadoona howlgalkaasi faahfaahin laga bixiyay. Maxamed Bootaan ayaa warkaasi noo haya. ciidamada militariga Soomaaliya gaar ahaan ciidamada danab oo taageero ka helaya ciidamo Mareykanka ayaa howlgal xoogan waxay ku qaadeen tuulo hoos tagta degmada u dhigla ee gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. howlgalkan waa mid ciidamada ay ku dhigeen gacanta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab xubno kalena lagu dilay sida ay noo sheegeen maamulka degmada u dhigla. gudoomiyaha degmada u dhigla Cabdullaahi Cusmaan Abuukar oo waramay idaacadda Risaala ayaa waxa uu sheegay in degmada u dhigla tuulo hoos tagta oo lagu magacaabo Muyilo ay ka arrimayaan ururka Al-Shabaab in ciidamada militariga Soomaaliya ay weerar ku ekeeyeen islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab halka qaar kalena nolosha lagu qabtay. wax badanna howlgalkan hore loo qorsheeyay aanay jirin shacabku wax yooloobay howlgalka. walaana yaa taas waa jirtaayo laakiin waxaa loogu talagalay nimankan in barti ay fadhiyaan lagu baxsado meel alla meel saas meel walba meesha ay joogaan in barto meeshii oo meel walba alaameeshanta in loogu tago in ayagana meel saas loo baxsado qorshaha. waa waxaa dadka duwan maahan wixii hadda maalmaha maalmahan laga shaqeynayo waay wallahi alay dabaartii xilli hore waaye oo saddex saac alla afar saac ba mahayso howlgalka kolba idinka hoga dalka Soomaaliyeed le dadkalo hadda subad imaada ma idin haddaan kuma dhihi karo aniga idinka dalka hoga Soomaaliyeed meeshaas ayaga shaqadooda ah horwalba ayga meeshaan ayagaa ka shaqeeya maya welina podcast lama soo gaarsiin wallahi horta marba din meel howlgal meesha laga sameynayo qasbiyan horta idinka baara waa inuu shacabka isaga badbaadiya shacabku ma isaga shacabku unba hadduu baara u shaqeeya soomaa waa dhibaato lagu hayo shacabkaas waa isagana shacabkaas uu rabaa inuu ka dulqaado culayska lagu hayo dhibaato lagu hayo oo hantuwe lagu banaystay mooye shacab hadda inta uu soo tumalahan dadka meesha la aadan maana meel hadda shabaab lagu tuhmaayo waa dad oo meel dad lagu tuhmaayo waa meesha la aaday walba dadkaas saraakiisha maana barnaamijkaas ku howlana ayda mara shaqayda shaqadooda kolba dad shacab aad meesha wax lagu gaarsiin arigu laga bood fadhi ma soo gaarin maxay waan marka tuulooyin marka horumar ballaaran ka socdo waa hadda maanta la sheegay in maan waa hadda maanta qof hadda baa oo gudaha ka sheegay maan waa si toosa. gudoomiyaha degmada u dhigla ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la bilaabi doono dagaal looga sifeynayo ururka Al-Shabaab oo ku sugan tuulooyinka hoostaga degmada u dhigla. dadkaas dowladda ma ay rabaan kolba insha allah waqtiga waa waqti gaaban ah soomaa waqti gaaban insha allah duulaha diida culayskaas waa la dulqaadi doonaa dadka shacabka dowladda ma ay dadkaan si loo gaarsiyo degmada u dhigla inta ka dhamana waa la gaarsiin doonaa duulaha gaarsiin naga maqana haa waa Al-Shabaab ay ku sugeen haa muku soo koobi kara bay waa farboon tahay deyar ahaan hadduu kadaan ku sheega tortoro in waara ka maqan ka maqanaa laakiin ayagaa tuulooyin badan hoostay marka tuulooyinkeeda muku maana muku tiri koobi kara deegaanada hadda maana deegaanada hadda la tiriyo oo aad u dhig maana oo meelaha aad u dhig mar u dhigmayso waa sida Mubaarak iyo tortoro weye ha qorshahaas u yaalla insha allah hadduu ilaa diideen qadarteeda dhiman hadduu ilaa diideen waqti dhow dadkaas umadaas oo dhibaataysan waa laga dulqaadi doonaa hadduu ilaa diideen insha allah. ururka Al-Shabaab ayaa wararkooda barta ay kaga faafiyaan internetka ayaa waxay sheegeen in howlgalka ciidamada ay ku dileen 8 shacab tuulada Muyilo oo 7 kilomitir u jirta Turuturu. askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku dilay darawal mooto bajaaj. wariyeena Cali Xasan Cali ayaa warkaasi noo haya. askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Hodan waxa uu ku dilay mid ka mid ah wadayaasha ku shaqeysta mooto bajaajta. goob joogyaal ayaa waxa ay sheegeen in dilka darawalka bajaaj laha ah oo lagu magacaabi jiray Bilaa Cali Diine uu ka dhacay xaafada Soonakay ee degmada Hodan isla markaana askariga dilka geystay uu goobta ka baxsaday. wiilka bajaaj laha ah ee la dilay askariga oo wadada dhinaceeda taagnaa ayaa ka codsaday inuu qaado waana uu qaaday balse markii ay marayeen xaafada Soonakay uu askariga rasaas ku furay sidaas ayuuna ku dhintay. darawalkii mootada waday ayuu yiri qof goob jooga ah. warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilka mooto bajaajlaha ee uu askariga u geystay. ehelada darawalka mooto bajaajlaha ah ee la dilay ayaa tagay halka oo lagu dilay iyaga oo goobta ka qaaday meedka marxuumka kaas oo la geeyey qaybta meedadka ee isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
weli idaacadda rasaale ee magaalada muqdisho ayaad dhageysanaysaa. Markaana wararka dibadda, khasaare ayaa ka dhashay dhisme 3 dabaq ah oo ku burburay dalka India. Dhismahan oo 3 dabaq ka koobnaa uu ku yaalay duleedka magaalada Bombay ayaa horaantii Saaka burburay, halkaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 8 ruux sida laga soo xigtay wararka ka soo baxaya gudaha dalkaasi. Burburka dhismaha ayaa yimid xilli ay dad badan oo deganaa halkaasi ay ahaayeen kuwa hurdaya, waxaana warku intaa uu ku daray in dad gaaraya 20 ilaa 25 ruux ay ku xayiran yihiin dhismahaasi burburay. Shaqaale kuwa gargaarka degdega ah iyo kooxda badbaadiyaala ayaa gaaray dhismahaasi burburay oo ku yaalay magaalada Bhiwandi oo 40 kilomitir u jirta magaalada Bombay. Bishii lasoo dhaafay ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay kadib markii dhismo 5 dabaq ah uu ku yaalay Mahad oo ah magaalo warshadeed 165 kilomitir kaga xigta Bombay.